hogamiya xisbiga mucaaradka ah ee wadani mudane xirsi cali haaji xasan oo ay weheliyaan madaxa ololaha xisbiga wadani xamse khayre iyo masuuliyiin kale oo ka tirsan xisbigan wadani ayaa si diirran lagu soo dhaweeyay deegaanka agamsaha oo ka tirsan magaalada arabsiyo hogamiya xisbiga wadani xirsi cali haaji xasan oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedada socdaalkani ayaa waxa uu yiri qada saaxiibtinimo baan lagu sameeyay ma ahayn shaqo siyaasadeed oo kale ee aad iyo aad bay u mahadsan yihiin deegaankan waa deegaan runtii waxa weeye horumarineed oo resource badan la waa deegaankii deeqdrada iyo waxa weeye beeraha hadday tahay gobolka gabileena dee waxa weeye oo xaruntiyana waxaan ku dhignay xarunteyda kampeenka xirsi cali xaaji xasan hogaamiyaha xisbiga wadani ayaa sidoo kale carabka ku dhuftay inay ka xisbi ahaan dhisi doonaan isla markaana dib u furi doonaan garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi kalabayd oo haddii ay talada dalka ku guuleystaan waa sida uu hadalka u dhigay insha allahu tacaala marka ay inoo dhammaato hawshu doorashadu inoo qabsoontay aynu guusha hananana wadaarkii waxa weeye kalabaydna waa samayn doonaa insha allahu tacaala waa ku darsanaysaan waa ogaanaysaan dhammaantiintii asalaamu calaykum horta arabsiyan idii shay arabsiyde waa wadane arabsi waa wadane ay arabsi kaamdhay firta wadani weeye madaxweynaha soo socda insha allah ma ahaayeen inaan nimaadno wax la yaaba ma hoo nimanayna waan ku soo noqonaynaa beeraleydaa nacasuunti mar walba na nacasuumaysaa walahi walahi halkan aan ku qabsan intaasaanuuni wax kaleoo meesha jira ma jiraan xisbigu bariyo galbeedba markiilo howlihiisa ka wada marka warbixinta kulmiyo waxaan odhan lahay waxaa ka soo jawaabtay adihii waaweynaa ee uu soo jeediyay ismaaciliyaha taasa malaha fiican dadka u faahfaahisaan oo idanku mashquulin howlaha uu wadani wato halkaa ka jawaabo eeda waaweyn baa idil hoganaya oo aan madaxweyne arrimaan madaxweyne u qalmin oo musharax u qalmin kuwa dadka u caddeeyo ka soo jawaabo hebel baa cadhoonaya hebel baa dadada iska daaya waa mahadsanti maadaama uun anigu ka soo jeedo deegaanka beeraleyda ah iyo biyaleyda ah oo ilaahay dee magaraasa uu naga dhaliyey waxaanu maanta halkan nagu marti qaaday deegaanka arabsiyo gaar ahaan agamsaha ee ka tirsan gobolka gabiley waananu u mahadnaqaynaa waananu ku bogaadinaynaa geesinimada ay sameeyeen iyo qabyaaladda ay diideen iyo naxliga iyo qaraabakiilka ay ka soo carareen waxaan u qabaa in lagu daydo deegaanka reer arabsiyood oo ummadda inteeda kale ay ku dayato oo ay maanta badbaado u yihiin somalilan xirsi iyo xamseba waxaanu nahay meel alla wax dhigay oo ilaahay wax siiyay waad arkaysaan barwaaqadaad joogtaan waxaanu nahay dad aan naxli lahayn oo liin macaan iyo liindhanaan ku qureecdo qalbigoodu maydhan yahay waxaan necebahay shanqa dhegaysiga reer kulmiye maalintuu kulmiye soo marayo gamco furan iyo qalbi furan baan ku soo dhaweyn waxaan ka codsanayaa reer kulmiye inayna ka xumaanin shaqsi markay arkaan dhaqdhaqaaqa iyo dhuumaalaysiga iyo kulmo meel istaagkan inay iska daayeen ay ka ballaadhnaadaan sida reer burco ay firdaha ugu soo dhaweeyaan muuse biixi ayaan ka codsanay inay ugu soo dhaweeyaan ilaa nin meesha shaye ka yimid waa laba ninoo simane qabyaaladana loogma imanaya arabsiyo waxaan idin sheegaya inay yihiin dad ku qureecda liindhanaanta iyo liin macaanta waanad ogtihiin dhulka jeermiska inay sifayso hadalkani ka soo yeeray hogaamiyaha xisbiga wadani mudane xirsi cali xaaji xasan ayaa farxad geliyey shacab weynaha kala duwan ee ku dhaqan guud ahaan gobolkan cagaaran ee gabeley iyagoo in badan u oomanaa sidii ay u heli lahaayeen duufurista garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi kalabayd oo ahmiyad gaara u leh magaalo ganacsiyaadka degmadaasi tugwo jaale taasi oo hore xukuumadda kulmiyey waqtigii ololaha doorashada madaxtooyada codka ugu badan ay kaga heleen shacabka gobolka gabeley inay dib u furi doonaan garoonka gegada diyaaradaha ee magaaladaasi kalabayd balse arrintaas ay noqotay halbacaad lagu dhisay wasiciin nuux kibaar telefishinka caalamiga ee ariel t v gobolka gabeley